السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سؤال ولا صاحب يال دمان حفلية إن أتلا سعطان كورسكا عشر كانوا عشر كأفراد عشر راح كهل دونا بين الله الباري كهل دونا أفرتان قلب إن هرت هلا نكبر دونا سيدا عليك أنا كورسكا كورسكا إن أمس أكس 2016 وفول كورس رميستر روح بدن أيام قلب فرقر دونا دي له إرادو أعطان في دونا كرين ديتبيس ديتبيس يلو أبورا ديتبيس أول كده هران صوبرنا لكن كراش بندر مرسيد دونا بين الله الباري creating table si fiican wada munaqasho doona table kasta loo abuuro open existing database database horo jirta aan soo furno ugu dambeyn database kan aan xirno afartaas qodob ayaan maanta caawa samayn doona bidnir albari let's iska xirna kan si aan u fiirno ina abuuri karno database cusub kow waxaan tagaynaa msx aan soo kacsan doonaa marka soo kicino saan kugu soo kici doonaa saamru kugu soo kaco hadda directorkan waxa kaaga soo muuqanaya blank disk to database iyo kuwa custom ah daartid mara kuwan inta ka search gareys ka daartid mara ka search ku qorqta harta ku qorqta balse anaga dambe isba abuureyna blank disk to database click siinaysa click markaas sidoo wax ku soo bixi doona daaqada yarta ku soo bixi doonta daaqada maxay shay hor loo soo sharxay halkan database file name ka gali doonta magaciisa hadii aad tan meel cusub soo dhigato inta ku dhufa doonta kadib inta kaaga soo bixi doona daaqadan kale arki doontaa daaqadan kale ayaad markaas isticmaali doontaa waa soo geli doontaa markaas ayaad meesha aad dooto ama location ka kabid karta dooran doontaa balse hadda ma rabo dad hore ugu abuuran yahay meesha magac aan gelinayo tusaale magac gasho daran kale daaq kale iskool daran kale iskool SMS ama management system leh tusaale system kadina hatrada create marka dooro hore u jirina oo kuu soo sheegaa waa kan dhowr jira oo dani leeyahay oo already existing waxaan leenahay replace aan leeyahay after that sidan ayuu kugu soo bixi doonaa the first time waa soo gasho you can see halkan table one kaga saar doona so just you need this one oo baahni kan maska waa iska tiri doona aan leey close and kidina xaadi doona dii la kuuran yahay table na abuurna marka say table abuurayna ugu horeyn xaadina tabka waxaan tagi doonaa ribbon-ka qaybta sare fiiri tabiska waxaan aadi doonaa create tab aan tigi doonaa create tab kale markaan siino waxaan noo soo bixi doonaa option fara badan balse anagu waxaan u baahanahay labada option mid waa table midna waa table design table asagu waa inaan abuurno table ama new blank table you can define that field is directed to the new table and or open table in the design view kana maxaa weeyaan asagana create new blank table waaye laasku kor iska mid laakiin kan design view weeyaan design ka ku arki doonta you can advance this set index position options performing and other advanced table design tasks marka anu waxaan jeclahay kan aan jeclahay balse kan ma qoro tusina option kan click markaan siiyo halkaan lay keen doona table waan loo bixi doona waa kiko option ku waa default ahaan ku soo kacay markaan dheeri soo awrnay kadib waxaan dhigi doona halka markaan joogno meesha kor da fiirisid intaan halkaan insha Allah mar fiirina table kan abuurana soo akana intaan hal mar aan tan imaano and run no presenti and run no and have presenti and run no table ka abuure no aan karno student id student name telephone number class parent iyo haday la kuuri parent telephone and parent tab intaan abuuri doona laba qof ama saddex qof aan gelin doona diilaha yiraahdo and say yirina marka halka marka jira ko da meeshan ka aragto wuxuu automatic soo qabanaya id ga id gu database ka muhiim ayuu u yahay database ka id la aan ma shaqeeyaan id u baahan yahay meeshan id gu automatically asaga soo qabanaya inaan abuurno oo baahnaanaga kaliya waxaan awood u leenahay inaan ka bedelno magaca inaan ka bedelno oo la baxno student id aan la baxno saas sameynayna saas sameynayna double click aan siinayna kadibna waxaan leenahay id waa noo yaala waxaan leenahay student std aan raacayna bis student id waa ka samar asagu waa to increment waxa la ilaa isticmaalayo waa arki doona maxay si automatic ayuu soo badinayaa macna qofna inuu number soo galiyo ma baxna halka aan tagi doona halka mar ku dhufto waxa ay soo bixi doona optionadan faraha badan leh ko short text waa marka aanu baahanay qoraal inaan isticmaalo wax string iyo text ka koon sida maxamed jaamac geedi cali fare marka aan telefoon number u baahanahay ama number aad marka lacag u baahanahay marka dhigi rabaa inaan ka hadlo marka yes or no options aan inaan qaato marka relation ka hadlaan rabo marka qoraal badan inaan qoraan rabo ama tagis dheer aan rabo inaan qoro attachment aan sameynayo xalmad ka hadan linki soo gelinayo hadan ku field xisaabinayo field iskaas aan xisaabinayo xarama noqon kara number ay noqon karaan credit card si lacag neeti waxa noqon kara da xisaabinayo so anaga dadkan isticmaalna magaca soo gelin rabnaa so marka short text aan leenaa marka
فردiga magaciisa meesha gelinaya waxaa leenahay std 9 ayaa leenahay student 9 ma karno markaas halkaa aan tagi doono haddana sidoo kale short text ama aad short text maa sorry short text maa dhulta kadina right click dheh kadina waxaa tiradaa delete marka field dheh kin soo noqo halkaana waxaa tiradaa click kadina waxaa tiradaa number ilaa telefon number loo baahanahay waxaan geli doonaa tel ayaan geli doonaa marka sorry tel ayaan geli doonaa telefon number meesha soo geli doona automatic si uu soo qabto waxa number inay waxaan u gartay halkaan tagi doona dana waxa u baahan telefon number waxa u baahan tara class oo kale ma baahna leena halkaan xalinaa class class kila wuxuu rabo noqon kara tagisi noqona inta tagina xalina markaas parent oo kale parent waxa waa tagisi wasna xalina parent ee name oo kale leena sare parent name oo kale leena parent name halkaan hadana tagina jaraanka telefoon oo baahanahay tirtir tan doodana number kidan hadayna p dash tile tail and answer dash tail telefoon marka waridka idan hadda waxaan abuurnay hadaan suumka ka baxo hadaan xano abuuran table hadaan raa magacyo soo geliyo this one xawm soo gelin doonaa kanaan ka bilaabi doonaa ko waxaan dhigi doonaa jaraanka la hayo qoran xasan axmed oo kale da xasan qoro horo u jeeda wanka asaga soo baxa hada fiirisid you can see wanka soo daanka tago waxaan geli karaa telefoon nambarkiisa salaanka nambar iska geli imagine class salaanka waxaan dhahaynaa form 4 oo kale and parent name waalidka waxaan dhahaynaa salaanka kale xasan kan iska dhahaynaa ama jaamac kan iska dhahaynaa xasan jaamac ayaa iska raano telefoon nambar iska gelinaa wuxuu rabaa abo and after that inta marka dhameysid table-ku abuuran yahay table-ku wuu abuuran yahay inta gelisid sidoo kale waxaan baana marka table-ka ina save gareysano haleenahay halkaan ka tagiza right click kii waxa dhahayda save raisa save marka tiraad wax ku leeyahay magac geli so you can use magac oo baanta student table aan dhigirna dhigirna student aan dhigirna student table student table and student table aan dhigirna student table kidna halanaay okay okay look marka the left side waxa soo galay student table save xireyna inta ku dhufadaan waxa dhigirna close kidna waxa soo bix doona table kidan click siyo soo waxa ku jirto kana how to create table design kan daa u baahan tahay qaybta design ka kaliya waa ku dhufanaysa xalada design table inta imaane kaliya markaas adaa waxa aga abuuranaysa markaas id ga magac sadaa gashanaysid id ga madad sanadad id gali soo kale halka aad tagto waxa dhigno ta meeshaan ku dhufadoonta inta ka dooran doonta waxa u baahan tahay markaas marka data auto increment man ay ka daarkan auto angle show aad tarta auto number markaasa automatic number waa macnaha auto number aad gelinayso is bixin doono jasno baahni ama video kala marka table kan ku abuur doona close na yaraa marka iska xir halkaan waa baahnaa dhamaas qodobka kasoo dhamaanay ee waxaan ugu xigay qodobkan waxaan ugu xigay table abuurnay date bisoro u jiray say u fureyna okay si aan date bisoro u jiray u furno waxaan tagi doonaa meesha ku qoran tahay file oo loo yaqaan backstage view 10 ka roon soo shaxan tagi doonaa kadibna waxaan iman doonaa halkaan ku qoran tahay open ayaan ku dhufan doonaa open markaan dhiraano waxaan tagi doonaa hadii meesha hadii kuwan uu ka mid yahay today amaanta aan ka shaqeynayno qiimaha aan qabayn u yahay ama kuwa ka horreeya u yahay hadda ka soo furan dus inta ku jirina browse ayaa dhidonta browse kadib marka browse tiraado waxa ku soo bixi doona meeshii marka meesh kugu jira ka doora doonta kadibna soo furi doonta open dhidonta hadii kuwan u yana mid kaarta doora doonta kadibna open ayaa dhidonta okay halkaas waxa dad dii soo jira loo soo fura open kadibna haddu dareef kugu jiro haddu commit kugu jiro balance kale kugu jira meel ka ama browse tartiib dhig meesh marka u baahan tahay qodobka noogu xiga wuxuu noo yaa asaguna and database case hadaan soo furnay sida u xireyna close u dhahayna isla same type misal meesha ay doonaa waxa tagi doonaa meesha qoran tahay type and file kidna xali doonaa hoos waxa doonaa close hadii database ka hor u jiray wax oo haday la guuran yahay aad talana kale and for example aan soo furno open scroll aan soo furno kale table oo kale aan abuur rabno for example table kana kale aan abuurno table shaqada noo wadna ayaan tagnay file kidna xan close ayaan isa markii sorry and open de soo fur shaqo caadi ah maran qabano kaas waxa soo noqon doona qaabka noqonayso aan raano design table kidina wax qorno id oo kale aan raano shaqo kale dad aan iska dhigno okay marka saanay shaqo socoto dad naqda rawo inaan xira ka war markii aan close jiraado isa markii su'aashan la wadi doona su'aashan maxay ku leedahay do you want to save the change to the design table table 1 marabta in lagu save gareeyo hadda yes tiraado meesha hadda noo tiraado maya ka gudub iska xirwa hadda kan sar tiraan database ka furado waa kan oo aan iraado database kistaas ay ku xirantay casharkeenina halkaas ayuu ku yahay bye for now.